ismaan maxamed aadan mulkiilaha shirkadda cigaalla efistoga shirkad ka ganacsata dhoofinta xoolaha oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa waxa uu cabasho weyn ka muujiyey mas-uuliyiinta kastamka cashuuraha ee loo yacdo gaar ahaan maamulaha kastamkaasi maxamed sheekh saleebaan isagoo sheegay inuu dhib weyn u geystay xoolihiisa oo halkaasi marayay waxaanu yidhi anigo u raray ganacsade ah xoolaha nool mubaashinka ka ganacsada u raray jabuuti halka aynu ka tallowno ee loo yacdo ninka jooga maxamed sheekh saleebaan la yidhaaho kastamka jooga oo xoolahaasi isa soo taageen ayagoo cashuurtoodii calaaneef loo bixiyey wax lagu leeyahay aanay jirin isa soo taageen shantii habeennimo ninkaasi si ula kaca bareeda xoolaha halkaa ugu leeya kana sii daayo tobankii subaxnimo iyo barkii dabeetana xoolahaasi ay ku leedeen meesha waxaan leeyahay cidda ay qusayso wasiirka maaliyadda marwa samsam wasiirka xanaanada xoolaha cukuuse waxaan leeyahay hay-adaha dowladda cid kasta oo ay qusayso waxaan leeyahay aniga oo ah muwaadin xoolihiisa dhib loo geystay dhibtaa loo geystayna xoolaha ay leedahay shirkadda cigaal livestock company magacaygu ninka uu yahay xoolaha mas-uulka shirkadda cismaan maxamed aadan ganacsade ah cashuurbixiye ah dembiile aan ahayn waxaan leeyahay ciddii dhibtaa u geysatay anigoo u maraya sifaha sharciga ah waxaan leeyahay waa in la soo taago maxkamad mas-uuliyaddana ay qaado dowladdu oo ayaan leeyahay waxaan leeyahay dowladda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed saylaani ayaa ugu sarreeya shacabkiisu wuxuu u dhiibanayaa wixii dhib ama ku dhacay ama loo geystay qadaf cidda mas-uulka ayuu u sheeganayaa anoo ka bilaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxaanu nahay dadkaagii waxaanu nahay dadkii ku doortay waxaanu leenahay in qofka muwaadinkaa loo geysto isaga iyo hantidiisa ba waa dhib waxaa kaa liisankaygu ganacsi ee xoolaha cashuur laguma leh waxaan leeyahay wax xoolaha lagu leeyey ama lagu tacdiibay oo aan garanayaana ma jiro haddii aan ahay dembiile waa sax waa in la xanibo oo wax loo geysto haddaanan ahayn mudane madaxweyne waxaan leeyahay hantidaa horta wixii loo geystay oo 300 oo neef ay ku dhimatay ah lacagtoodu 30,000 oo dollar kuwa kale ee ka baxayna dhib adag loogu geystay oo ay yacnaha howl adag loogu geystay mudane madaxweyne waxaan leeyahay adiga ayaa mas-uul ka ah dadka iyo dalka iyo dadkaba adiga ayaa u diray cidda qabanaysa shaqo waxaan leeyahay mudane madaxweyne arrintaa waxaan leeyahay si cad oo aan madow iyo murantoona ku jirin ayaa xoolahaygaa dhib loogu geystay dhanka kale waxa uu codsi ku aadan wax ka qabashada arrintani u diray wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka soomaaliland mudane axmed maxamuud siilaan xoolahaygaa cid kasta oo ay qusayso oo madaxweynuhu kow ka yahay marwa samsam oo wasaaradda arrimaha maaliyadda ay ku xigto wasiirka ay qusuysay wasiir cukuuse oo wasiirka xanaanada xoolaha ee aanu annagu si gaara u hoos tagno dhammaan waxaan leeyahay cid kasta oo ay qusaysaa hantidaa waxaan ka rabaa maadaaman ahay ganacsade aan dalka dembi ka gelin dhib ka gelin cashuurta bixiya xoolahayga wax lagu leeyahay haba yaraatee neef haddii la yidhaahdo aan lagu lahayn oo loo geystay dhibta oo halku ka gudbi lahaa shantii galab subaxnimo la sii daayo tobankii iyo barkii subaxnimo waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay hantidaa waxaan ahay nin muwaadina hantidaa mas-uuliyadda waxaan u daba taagnay ka rabaa doonayaa maxkamad sharciya aan leeyahay ha la mariyo ciddii geysatay hantiila anigayga oo khasaare lay geystayna inay dowladdu soo celiso aan ahay qof muwaadina ku celcelinaya waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo ciddii ay qusaysaaba waa in xoolaha dhibta loo geystay wixii dambena laga daayo
مجتمع أمدنا اللي قد أيو أن نجنا وحي أي نجوا أن نجنا وحي أيو قبضتاي هي شركة دايدا لقى سوى جواب بحيو ياسر عبد الله كاهن تلفيشك عالم جيستار مجلد برعو.